بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وترضاه، وبعد. وحين سكد يدونا هدي الله إله سبحانه وتعالى إن وحكة المامو موضوع ندحيي تأملات في مستقبل الجالية الصومالية في الغرب، وحكو صاحب سنان دونا موضوع عاسي إن أفر سنه أما سيئان أدر سنه بلشد الصوماليات إصابر كعديس وقورتي دبد الدكتي إيه مستقبل كيدو سدوه يكان دونا مستقبل كوا غيب ألا يك سبحانه وتعالى. لكن وحنا ديكتن دونا وحيابها وحلقو بحثية إيه لغو السماء مركا أنا ريضا تلمامي دونا والرأي قف كمي ده دكا كنول غربي جيجالي ده كمي ده ورأيي إنه سحية هنا دعكرته إنه سيكسيغانا أي دعكرته وحان قتل قلي إن أنصابا ديغو وحان دبت واركي كرو إيا وحان حلك واركي كرو. لكن وحان قتل قلي إنه النقصه سؤال أن مسكحدي ندبه سعلية وأه إنه مجتمع كان كنا القلبات إيه صوماليات إن بدنا نفكره إن بدنا نوينده إن دايو إن بدنا نسكد دايو سيدو تريتان كيسو سبمنها. وحا موضوع مؤتمر كأنه ها سيدا اللوبت بادين إيه وسائل إنقاذ الأمة قابك اللوبت بادين كراو مضح. وحان ربا انو مركاسي جانب تاني نقضة بل سيدي اللو بدبادين كراكوان دبادة شوكا ان مركا كوات سؤال قب بلابو دادك حقا شوكا ميون نقر اياه مجبور اياه وسؤال ان بدن صور نقنغطة waxaan leeyahay dadka halkan jooga ee galbeedka soo degay inta aanan ka warramin degitaanka galbeedku miyuu banaanyahay mise ma banaana. waxaan ka warramayaa waaquca iyo siduu u egyahay. waxaan leenahay markaas jaaliyadda soomaaliyeed ee galbeedka degan afkaarteeda marka la isku daro waa saddex kooxood. كوحدة كواد وحاي هبينية مالين بكل ريانة يان وأي الرميتين إلا النقضة إن ماشا تان لغتاقو وحاي تلمام يان ماشا شوكتان كيدوناني مستقبل لهين يكون قناعتين وحيكون قناعتين إن النقضان. لكن كوحداتي ما بدنا وهي ما كان اندين دي دات سؤال بان ويدي دات بدن اما ان اندين دي كو اغي اهين انقفك ويدي بتحديد غور من ربعين النقضة مركا وسام حي هلاب ربعين النقضة دادك انت وقوب بدن لو حنكا اركا اني الربان اني النقضان مركا اي جواز كودن كقاطان باصبارك مركا يهلان ايه مركا اي وحوغا او رفصدان ساشا سويدين تلو حيثي هدو قفك نكو قنع سن يهي انو النقضة او قورو او قلبات كسكتاقو محوسو قيا باصباركو حوكو فلايا wuxuu rumaysan yihi halkii soomaalidu maxay odhan jireen lugna diriir ugu joog
لوغنا بقى وشوفتي وحانو مطمئن كو اهينا كو قلب السماين ماشي وكو صعبة ماشي ودقي لها ايانو كو قلب السماين تنا وكاقو اي ميل دحو مركا الله المانايا لكن ارتوا كاقو اني نتجابيو انو تقوه انو تجابيو وحان سعر كاين بدانين اي صور نغطي واجران افراد كقد بيجي اني تقان عن صور نغن لكن ان بدان وامان كو تقاي امان ننك يار قبر دي با اسراعين اما دات يودا قورينو او صور نغطي با شرطة كوحد الله بعض اما طائفة اسمه يعني طائفة كو حكتة وحي اركيا يعني كوحدة هوري موقف كاسي تاقي وانا لقيا بحتى انفايرمنت وينو شاد كلي ومركو حقه تاقي انفايرمنت كانو برطي نبضا ايو لعقتا ايو وحبرشدا ايو وحن وضا صعدين وايو دبتنات كيسن كريواي كوحدة اللبات وكوحدة دادك وقوبة دنيا بلشادة قلبات كدقاني وكوحدة اي وقوبة دمتها كوحدة نوحي الرميسان تهي وحن كنت المامي كرأينا ين طائفة التمني وكوح يدي لك النور يا الريو كوحدي هو عمل بيس كديس اما هو هرقل اما يو هرقليني لكن كوحدة نماها كوحدة عمل كيس كديس قضية داسي وما سعدان عمليا حقا مسكحة داسيه ويكدرين سيد كوحدة تاني وحيد درين تاي دور شيء كو ودت ودى درين سيء الغربة وحيد درين من قف كدولان ولهين كنو لانشيه سنبتا كتمادة وحيد درين من بلغي أبا العنصرية نوع من العداد في الراسيس من الغوضة وحيد درين من بلغي أبا تفسخ الأولاد عرورتي يا ريركي يا كبر بري يا منك يا قوادي يا استلي يا عرورتي يا انقع نقود شرين يا دب بضان وحي ساسا وحا ودر يا ميهو كانان وحبك اهين بلشدا مركز كو قيمية ويا يا طبق المنبوذة طبق دي اللي صورينو يا هاي وما هنين نفل لي مركز بلشدا تنلقو يا ابو انت ابو ويسوكو شاكيني او كو قرعتين لكن طائفة عملية ماها انت اسبوع حقيقة وطافتي وعدوك ورمي ميس ما سر بينك بحر وادتك لنك ايقوب بدنيهين وادتك انت وقود ترى بدن لك مركا انت نوردن قرتين وحيكا قصوها داي مركا اينا كشيا كيان ونك ورمان في مجالس الخاصة والعامة ممال والبا برور ديغدون باشرته اوالا كشيا كينيه طبقات سوى حلقة يابا إنا يو أركيان وقت كان إيمك النول يهين إنا أنا يو أحبا بل أنا أجمع مستقبل كي يوح النقضة إلهي بها قاشين تاسو ساقين طبقات الصدحات ويقول كوحي يرأة أن ولب بطنين وقت كهدى لتشوق وكوح أنفق نعسنين النقضة وكوح كو قناعة إياقو ماشان إيناي برواقية نمعط وكوح كو قناعة وطائفة يعني منهزمة داخليا حضارة الرئيس قلبيت يلوي ناسي وكوح لبقى يبود مدونة داد مركي هوريس كوب عي ميل بادية أمام ميل حضارة يوحى بكفق وحن مركي أركان من ضوخي اما سدد اصحاب شهواته وحرية الخمور حرية التعري حرية الديسكو حرية عدم الحياة عدم يعني وحود حريات اللي يدعه ضبوه هلأ وهل كانوا كهيلي كرندي سيدة دراد دادو حيساقو انجوي قريني يوحو كفر حسيني
inu halkan joogo wuxuu arkaa fursada inay tahay uu ka faa'iideeyo oo fursad hore uu soo dhaaftay ama aanu xaggoo ku helaynin ayuu arkaa. waxaan leenahay طabaqaadka mujtamaceennu saddexdaa kooxood baynu nahay. fama alxal haddaba waxaa aada u habboon intaynan xalki raadin inaynu fahamno waxyaabaha waaqicu uu yeedhinayo. horta inta tegi karta iyadu ku wada hadal ma leh ama gurrimaadku ka dhabiya ama ku qanacsan inay tagto inay meeshay dadku noqon lahaayeen qabtaan. laakiin dadka inta ugu badani waxaa ka muuqata inay joogayaan sababtu waxay doontaba ha noqotee. hadduu kaasi yahay waaqaca aan la iska indha qarin karin waa inaynu shay ogaanaa. shay aynu u baahannay inaynu ogaanaa waxa weeyaan mutatalibaatu alcayshi fi lgharb. halkan haddii la rabo in la joogo waa inaynu garannaa waxa uu u baahan yahay si halkan loo joogi karaa, waa inaynu daraasaynaa. waxaa laga yaabaa un inagu daraasadeennu inay ku siman tahay una oohinto waa ka sheekaynaynaa ka sheekaynaa markaynu dhoofnay meelahaa tagnana qofku markuu ku yidhaha galbeedka ka waran weli maan arag qof wax kale ka sheegaya, qof dhibteenna taxaya mooyaane. carruurtii baa naga tagtay kambaasidan yaala meeshan waa caynka wax allaaliya wax mashkiladina haysatun buu akhriya. laakiin dee dadku kama dhagaystaano ila isba ka iman waaye way ka daba yimaadaan. mar haddii intaad ku akhrido adiga uu jeebka kugu jiro tigilkii iyo baasaboorkiyaad soo dhoofayso haddana cidina kaa dhagaysan mayse ila waxaan hadday dhab yinaadba waad ka joogi lahayd uu kaasoo daba duulaya isaguna. waxaan leenahay mawduuca kan uma baahna canaan badan. oohinta iyo canaanta waa طariiqat اlcaajisiin baa la yidhaha, waa qaabka dadka aan waxba qaban karin ay adeegsadaan. qofku goor muu ooyaa iyo markuu tamarta kale waayo, yacni ilmuhu hadduu wax iska dhicin karayo ma ooyo u dagaalamaa, laakiin marka uu waxba iska dhicin kari waayo uu sidhiibo ayuu ooyaa. oohintani waa nooc min atanafus, inuu yaro nafiso unbalaatan shucuurkiisa waxaan inuu kasii yaro daayo u yaro nafiso. waxaad moodaa dadku intay isdhiibeen oo kale hadalbadnidan ceebta meesha la akhrinaya waa nooc min atanafusun, bal inin la yaro nafiso oo layska sii yaro daayo hadalka. sida daraaddeed waxaan leeyahy waxaynu u baahanahay daraasa. daraasadaasi waxaan ugu horaysiinayaa dhowr shay. kow, meesha bini aadamku uu degaa maaha had iyo goor holo environment, yacni meel firaaqa lama dego. meel kastaa tidhaha degdeg baa degan, nolol baa ka jirta, ceesh baa ka jira. waa inaad fahamtaa markaa meeshaanaad rabta inaad degto. waxaa jira waxay yidhaahdaan culammadu tasaadum ilxadaaraat, iska horimaatinka dhaqamada iyo xadaaradaha aan islahayn. hadday kuwaasi kulmaan maxaa dhaca? saddex mid unbaa dhaca baa la yidhaahdaa. markuu qofku yimaado bulsho aanu la dhaqan ahayn oo la diin ahayn oo la caqiide ahayn oo la aragti ahayn oo waxba la ahayn, saddex mid unbuu noqdaa. qola waxay tidhaahdaa wax walba noo waa naay buu taagan yihi, solution kale uu haystaa ma jiro. inta badanna waxay u badan yihiin qolada dhaqankiisii iyo diintiisii iyo wixiisii uu rumaysan. laakiin aan garan karin dadkan siduu ula macaamilo amase aan garan karin fahmi karin jaanibkan kale waxa uu xidhiidhka ka dhexayn karaa wuxuu yihi. dabeeta wuxuu ku mintidaa waar intaad ayay ku seejinnin nimanka albaabka ka xidho, habaarqabayaashaas iyay ku dhaafinnin halkaagee albaabka ka xidho, wax kasta xaggooda ka yimaada naayuunbuu kaga jawaaba. carruurtaadu saan ma yeelaysaa may ma weydiiyo waxaa la yeelayaa muxuu yahay iyo maxaa la qabanayaa toona waa may buu isagu taagaya. adugu waxaan ma qabanaysaa may qoladan waxma laga qaadanaya may waa may. waa kuwa iyagu ku tilmaamaan reer galbeedku isolation ku galaa bay yidhahdaan, wuu xabsi infiraadi ayuu isku xidhaa. qofkaan naayla ahi isaga dhibbaa haysato isagu naydaasu ku dhinta, laakiin dee nay tarbiye ma noqotee kooxda ka dambaysa albaabkay furtaa. ilaa nay tarbiya ma aha, may may maaha tarbiya.
كوح ذا اللبات وكوح لما قولوا يسوي جرتو اللبات دي قولوا يسوي شاكنا يبقى لغي يبين يسوي جران يبضانو كميدي وكوح إما شابطي وعقليا نبر مرطي ويسيري وانما كادا يحقاري دارها دادير دستي نوكو هوس مري ملا وحي كيما دابو واسك خيرون هلا فاعو ابنك آتي مينيه ونفسيا نوشبان أمسه وسبب العجز سبب الجهل وقوته أمسه وقوه تمرد الرئيسي مركز تلا دور محار دعي وحليه دم حان يراكله المي مغلوة كني مغلوة وحن عين كان نغضى كمرة لها لكن تلاقي سواح ويا دم حان كلي يلا يعني وفوق صبناك مركز وهدي لنا هلك المهتغة هتغة وحا هلا قبطة هلا سوى وحا البوسك السمين اياه وما السمين اياه قناعه وكو قناع سيئه لكن وحلو السمين اياه عجزي وعجزي قلي او سمر قبي او سليه وحلو ما قبطان كرتي دبا سنوى اياه على اياه القواسي اياه اياه وحوى اللي بوي اياه وكوي قال اضي دادان السيميليشن وي ميلمان والله ده ميلان كوحلو الصدحات بي دادان حضارات مركا يسوي مادان وكوح ذا يسكت ذا إذا بيده ذا التمحيس بين الحق والباطل إنه قفك يسكت ذا إنه كالسارة حق إيا باطل وإيا حق وميك السوق إيا بعدين لقاتا واجبة ولو من الشيطان شيطان كي أبو هريرة آية كرسك وشاك يمحو النبي وكويري صدقك وهو كذوب ربك وشاك يسكت بين الله يعني الحق وحق أن يصبع لكن سأي تاسي ورد عضو كوح ذاني وين نقطة كوح أهل العلمية وين نقطة كوح ثوابت له معتقدات سجن أو إلا يجمد قلي وانكفق إن كوح وضطه وين نقطة كوح ميزان هيسته وحي وحقوقي ما يسوه ما كي وحق هذا نساء ما وحكته يسوه وحي هيسه وحي وحقوقي ما يسوه وين نقطة كوح دراسة سمين كرته وحباري كرته كوح لطن وحواء الصلاة التفاهم وحلا إرادة هاي ما ينتانو كجواب وحسكو ضيارتين وحفامه وحنينو فهمه أيسكو ضيار سيدة دراد دادو حتاقين يساقو وحي حن دنك استحكي مادانين لديدو وحي ونكسني دنك استحكي مادانين لأقبله وانا كوح دا نولال دابا نولان كتا هدي ايميل دا جنانش way labada kooxood ee hore kooxidayad way jabtay oo way sidibtay kooxdi isxidhidhayna jiilka dambe ma xukumi karto ayana oo duujinaya laakiin kooxda tani waa koox istimraariya samayn karta jiritaan bay si samayn karta qadayadaasi markii hore way inay agteenna iyaduna noqotaasho aynu fahmno arin labaad baa u baahan markaa inaan fahmno iyana arinta labaad ee u baahan inaan fahamno waxay tahay mar haddaynu dhig waxaynu u baahanay faham noloshan inaan wax ka garanno xaqiiqo horta inaan garanno marka ugu horeysa koow xaqiiqada koowaad waxay tahay waa inaynu fahamnaa mujtamaacan inaynu taariquna annana taariquna ala hada mujtamaac qolo ku soo daridaa inaynu nay waxaan uga jeedaa leena ma casuumin taasumad lagu fidiyay dabatan ma adimano xuquuq dano caasiye malee uu yariyay qofo midarka meelaha laga soo qaato wax kastaba dheeyay guriye qola baabise qola cayn kan dhe adigu aado iswada timi fadal idinkuma odhanay aado iswada timi oo qaylinaya deetina waa dibto waa lagu yara maadaama adigu aad qaari tahay waxa timi mujtamaac organized ah mujtamaac dhisan baad u timi qaanuunkiisii dhaqankiisii hidihiisii ujeedadiisii meesha uu socday mujtamaacdan oo kaamila oo meel u socda ayaa soo dhex gashay waxaanad rabtaa markaas sida inaad la noolaato sida ka muuqata marka waa inaad fahamtaa mujtamaackan kow qadiyada labaad waxay tahay waa inaan garannaa qiyaaska qaldan joojina qiyaaska qaldan muxuu yihi matala waxay dadku ku doodaan yuhuudda waxan bay u qabtaan kristanku waxan bay u sameeyaan waxan baa loo sameeyaa qaanuunku waxan buu ogol yahay halkan bay u ogol yihi innagana waxba laynooma ogola
وقياس قلدن ويا يهود أعمق منك جدرا ويكا قندير بلشدا ويكا أقوام بدنت ويكا سهر الرئيسي هبين يا مالين وحلقوا مصيني لما كنا صنع ضد لك أعيو لتمي لكن دادال هي أورغنايزيشن هي أورورين هي ويو سير ديزيدين إن هل كان سير قاعدة إذا ما أردنا يهود وعدد مقدس يا هل كان فرفريستو لما إن إذا كم سير دوي إذا أنا أفسكو قياس فاتر هذا يهود يسكولا براي في تلو كلي أنا كنوا موضوع لكو وحبا لو وقياس قلدن طيب ما يشل يسمع السماء وخالك على دعسة حقيقة الصدحات أبا هنا نسيف عنه فهمنا وحوي وحين نيدد متفرقين ضد أن أورجنايزد هين هاي مادان بكل معنى الكلمة ضد سكة توك لداسن مسلمين أردن سكة صومالي هان كقبيلة هان كوداد هان كنوع نوع والبضت كلداسن وهذا بداية سنة حقيقة أفراد أبا هن إن نفهمنا وحي سي ما إنم بسلانين بسيلكي لو باهنا لكن وين نسكا فرفردنا يا مستقبل مجهول وين نسوغينا لعل إن بريون لغد السلام مدرسة السلام يا ما مرون وحلق الطامة إتك لأينا وحق بطوم حقائق لو حنكو قبل قبين يا يضنا هذا يسيدا يمك يتحيكو سعطه ويضو حاصر دميتشيران سيدا ونلو دا مستقبل كمجهول كالا سوغو نوع كستوى سطح دي طائفة هو داء دا الدنبي وداء دفق لنا صاهرة داء دفق سيدة دراد دي دوحانو باهنا يدوشي الحلول المقترحة محيثي محيثي كوين انو قرنو وضعي انو مجتمع عن كلين aan tusaale yarid siiyo nimanka reer galbeedka ila markay wax baaraya marka wax la rabo in laga go'aan qaato waxa la sameeyaa marka hore baaritaan baaritaankaas oo ihtiyaayaat leh oo tahliilaat istintaajaat wax walba wata baaritaan rasmi ah la sameeyaa baarista dabadeed cidii baaritaanka sameeyay mas'uulka dadkii ahaa markay go'aan ka qaataan baaritaankaasi waxay u gudbaan jaranjarada labaad oo aad bulsho weynta sida loo qanciyo iclaamkiin markaasi qadiyada tan uu qaadaa dhigo oo la soo faafiyo oo la soo dhigo oo si wanaagsan loo fahmo dabeetana waxay yimaadaan martabada saddexaad oo sidii loo fulin lahaa masalan aan ku siiyo tusaale masalan daraasaadka laynagu hayo inagu isma ogin inagu waynu iska soconaa masalan mujtamaca soomaaliga markay ka waramayaan waddan ka mid a wadanada reer galbeed يا ما عيبال لور رادين يا ما لبارة يا ما وحكا ما حيدا هدان حق الشقة ذا مركا لقاها قبا يدا هدين وبلشو أهل كراهين وحيكو علايان وإليين ما أهددوا الديارين الشقيان وحلقوا أقبال لقوك يعني وحكا مدى ندمان باور نغطة الشقوين كفضود يددكو بهين ددك ودن كلا شقوين كسراها سنية لكن دي شقوين كي كلاه حسين أددقوا قبطه وهذا مجتمع وح كافة أيده لكنه ما ديارها نيكا صومالي قاعد ومجتمع بايد أدان أن شقاء أقون حرفة ماله ومجتمع بايد أدان لغة أن هرو فهمي كريم ومجتمع بايد كتل ما من حتى هي أدي سبيد أدان سوق الشقاء ده كما سعطه يعني ماركتين كثير قلبات قفوا يغاناتي له ويرو قد حيرة وطاي حدن وفايل يا صاحب دوام مركو شقد دوني لكن نيكا صومالي مركو ما دوي سوى جد في سي وطا ودني صومالي هذا او يسوى تاغو هبرت ماشي تشوكتا انو سلام اينين هاي لغا يا بينو كويدا لكن او غان قاد ان محا يعني وحي لي ان سوق ماركت سوق شقبة كما هبا يده دان قف تنافس بك الجلي كرا هي ادي سانو اهين بي لي وهي مظاهرتو يغو وحي وحبوقي ما يستان بي كمت مثلا حق التعليم تو حوار كيا مجتمع مركزي هوران تعليم هوري ودنين ودنادو يمي بي لي دتك واوين الصوماليه دي يمي بي راهدين بقل كيبا تضباطا
afka wadanka may baran boqolkiiba 70 bay dhahay afka wadanka may baran carruurtoodu bay dhahayn boqolkiiba 80 macallin gaar ah u baahan yahay inay dawladdu macallin kale ku kafto waayo wax ka lumay daraasaadkii iyo wixii istaba socday iyo wixii oo dhan waxay dhahdaan gabadhoodu way ka sii aqoon liidata oo afka iyo waxan maba barato waxa laga yaabaa iskuulka inta warqad u qorato inay hesho laakiin markuu iskuulka waqtigiisa imanayo daraasaadkana xadalix waba igu kaalmeeyey markay timaado waqtigeedii inay uur leeday ay tiraa sanadkan ma geli karay sanadka dambe iga dhiga waraaq kale loo soo diro marka warqadda dambe loo soo diro inay noqoto waqtigii ay umulashay wahaluma jara waxay iyagu ku waramayaan yacni kuma fiicna bay leeyihin baabkan dhaqankooda ijtimaaciga bay yidhaahdeen waa dad fawdawiyiina qaanuunka ma ixtiraamaan ballanka way ka habsaamaan wasaaiqda ama waraaqaha la haysto way ku cayaareen waa musawar halkuu iska dhiibaya halkuu iska dhiibaya waxbu samaynayaa masalan waxay dhahdaan fal sabration sabrationka beenbeenta iyo qaaniin baa la leeyahay ma aha dad qabiya soomaalidu waxay haysataa waxaan dadkan inay qabiyiin aanay waxba fahmin laakiin nimanka gaalada waxaynu naqaanaa go-aamada ma qaataan ilaa ay daraasadooda dhammaystiraan oo isqanciyaan mooyaane saa daraaddeed waxay dhahdaan sabration qaldan bay galaan natiijaday gaadhaan muxuu noqdaa masalan nataa'ijtay soo saareen waxaa ka mid ay u arkayaan mujtamaca soomaaliga bay yidhahdeen waa mujtamac muqliqa oo radical ah waa mujtamac xidhan oo radical ah radicalka maxay uga jeedaan waa diiniya waa mujtamac aan la fahmi karin maxay ku sababeeyaan waxay ku sababeeyaan kow waa mujtamac xijaabka xidha bay yidhahdaan qofka xijaabka xidhan le dumarkeenna xijaabka xidhan le waxay u haystaan inay noloshaba qayb ku lahayn xijaab buu xidhan yahay masalan xijaabka markay ka warramayaan inagu qadaayaad waxaanad ogeyn baa lagu tirinaya oo adigu wanaagaagii ya laakiin iyagu si ay u arkayaan masalan waxay dhahay booliiska inta laga qaato sharci sawir leh oo xijaaban soomaalidu waa 85% yani marka booliiska la tago ee la baadho faylkiisa ee la baadho wasaaiqda dumarka xijaaban muslimka lee degan waa 115% waay marka la yidhaha sawirka keen iyadoo sawirkeedu iska qaawaya keentaa laakiin dadka sawir keensaday wada xijaab leh macnaheedu waxa weyaan waa soomaali 85% bay dhahayen kuwaasi waa kuwa kan masalan waxay yidhaahdaan iskuul islaamiya meelahan laga furay 85 qof baa dhigta bay yidhahdeen 18 baa soomaaliya bay dhahay waa mujtamac markaa meel u socda 85 qof hadday dhigato 18 uu soomaali yahay waa mujtamac radicalkuu ka muuqdo iyaga nadaradooda waxay taagan yihiin iskuullada bay yidhahdeen haddii qadaayaadka ardadu ay ka doodda ee diimaha iyo siyaasadda iyo waxa ku saabsan lasoo bandhigo ama laga hadlo masalan violence-ka ka yimaada had iyo goor haddii diin wax laga sheego masalan islaamka haddii wax laga sheego dadka ugu badan ee ka xanaaqa markiiba kalaaska rabshaa bay yidhaahdaan ixsaa'iyaadku waa soomaali marka tadayunka laga hadlo walidaalik baa wasaaradaha qaarkood waxay soo saareen kalaas aska afafka lagu dhigtay soomaalidu ku jirto inaan lagaga hadli karin oo macalinku aanu ka hadal qadaayaadka diinta iyo ku saabsiisan waxyaabahaasi waxay yidhaahdaan masalan umamka kale bay yidhahdaan markay ummadu yimaadaan inta badan waa la liqaa soomaalida se waxaanu aragnay bay yidhahdeen nooc min mintidnimo qaaraan xijaabnayn oo halkan xijaabka ku qaatay bay yidhahdeen tusaale barkay bixinayaan gabadh markii ay timi aan xijaaba sidan laakiin halkan unu ilaahay wuxuu ku fahamsiiyo xaggan xijaab ku qaadatay waxay leeyihiin waa cagsiga markaa u socdaan iyagu xagga dadku u socdaba xagga soo horjeeda bay u socdaan ashyaadaasoo dhammi maxay tilmaamayaan waxa ay qaateen istintaajaadkooda markay isu geeyeen mujtamaca soomaaliga inuu yahay alwariitu sharci liluusuuliya dadkan usuuliyada la yidhahda ee radicalka dadka dhaxlaya ee xaqa u leh ee bahashaa daba taagan inay yihiin iyaga
تدرادد بالغة شيء مستشرقين تولى مت كمدين تخبرت شيء إنه كذا ورمي سومالي قد تدخل دينا نوقف قال على حين حتى أبو شيعي هذا الليبرالي اسمها وحها من سنة هذا ما لهم به دنا بهشة كذي نبي يقولي وحين قت النتيجة أن سوى مجتمع متفرقة هذا ترى هذا قضايا كذي مشاكل كذا كل حديد أو كل هذا ما ترتع عدمة الشاه ويجو سيدا يو أركيا لا بكونا أورورا يريري لا بكونا وحية وحن باي وصا وحي قاتن أركتي أرانسا ومجتمع إساقو مغلقة أي ديموغرافي كوبي عيسى بدن بيلين هذا نمك الله قيمة يا مجتمع يدك عليه تدراد يد بي مثلا إحسائيات كوضا وحي تلماما حافظ كم إذا إحسائيات لك قاضي بي دادي صدح بقول يا كوبي يتبان عبورا مدسنا دا كل شيء حافظي صدح ده بقول يا كوبي طبعا كعروري حافظ ده سكون ده شيء مدسن ندقوده هي بقول يا أفر يا كنتن سومالا ده شيء بعيد هذا بقول يا تدبي يا كنتن نا أمد ده كلاودن بعد ده شيء محوك تصين يا مركا سامبل كايري هدي مال ير حافظ ير برشد الدجن صدح بقول يا كوبي طبعا قفكر ده شيء بقول يا أفر يا كنتن سومالا نقضه بقول يتدبي كنتر ندب كي كلور دان نغضي وحي قاتن دراسات كودي إحسائيات كودة مركا الله سكود دارو أركتي قلدان ومسلم كي يوسولي قال لغا فهم سيكو أول لغو دارو أخطاء دين يقفف كين اللبا أول لغو دارو قيب سنانتين يكلا دات سنانتين أول لغو دارو حلو رادين لأنت مشكلات كين أول لغو دارو فهم لأنتين يمنتت كين انت مركا الله سكود دارو مجتمع سيدا يولد نقميان أما سيدا يواركيان محيي إذن كاكي جوابي وحين لأنه واحد نقونيس مجتمع غير مرغوب مدان للرابين أما مدان للشعلين أقل ما يمكن أما مدان للنعبين هذا هو حين لأنه أركتدا إلا هدى لأنك قاطينا هدى تاتاي فما الحل وما هي حلكم dadku inta badan waxay kala miskaxdiin la kagu waxay sidii halka lama jireen ku wadankii soo qabto waa dhab iyaga ba yiraahda dabadu way fiican tahay baydhaan laakiin gurigaaga ka sii fiican day dabadu fiican tahay oo qofku sii raad dabada u dhoofdo inuu gurigiisa iyo meel wadankiisa uga sii fiican qof kasto binaadi waxaan leenahay mujtamaa hijroonayay ama guurayay waa gaar مجتمع عن صاهر أيام ماشي تجمع حين وقتنا محا وأبا هي سوء النولان كره نكي جور يوحنا نجور فبها ونعمة لكن أجي أرجع وسيد الجور لهيت كو كان هرينا قال لي ما هو قتة جنسا دو هو قتة جلهيت هذا بكان صاهر أي وأنا جاي الله هذا الصورة ده أنا أركيا يو بدن تهاي أنتي وجو بدن أيت محور نقان كرا علوشة مستقبل كود وحكة إلى علين كرا لبينا هي ستة سومالين حقا أنا لب بدن أكلين كفرني الصوماليا لكن هذا هبانا إنه تنا يم بدن إيش يجيلنا وواحد نقطة قبنا كرنا نقطة قبنا حلك كود أما مقترح كود شيء سوتشيد أنت كواد وح كواد عن سلي سوتشيد وحي وحينو باهن هاي تعاون يتكاتف يتوحيد صف إسكاش مدنيمو يكولن وايو kulanka iyo midnimadu waa la yaqaan wax tarkeedu inta lagu jiro nolosha waxa kale oo la yaqaan in idin sheegay galbeed dimuqraatiyadda la ka jirta usul bay leedahay dimuqraatiyadu ma aha cadaalad la iska wasaaco sa dadka badmoodayaan usul bay leedahay ah in cid walba loo ogolaado xaqeeda inay dhacsan karto waa loo ogolaado laakiin hadda iyadu bay leedahay sidii uma doodo cid xaqeeda marka bay leedahay inta loo tilaado warnimada xaqooda la siiyo badani ma jirayso sida daraadeed waxa la ogolaaday
عد ولبا إنه يلتو أورغان كي حقي سو ديرير لها أو تقالم لها ووحيابانا مقشانا النقابات كلا إذا أورغنسيشنس أورغا دكتر هذا أورغا الدمر كأورغا عينكا أورغا نواب حي أورغا ولبا وحو إلا لنا يا مصالح دا أمدان أي لا ضحي أمدان دكتر مصالح دا أورغا دا أو إلا لنا أورغا دا برلمان كو أدوكو حد قدبك علينا ururkooda dawladda haday ku xadgudubto ka celinaysa ururkooda waxay xaq leeyeen raadcaynaya ururkani wuxuu u dhisan yahay inaanu dayacmin xaq dhaqtar ku leeyahay sida daraadeed nin baa u heegana inuu xaq dhaqtarka ilaaliyo waa urur jira ee ma aha intay ururada kale isu tageen may oodanin waa dhaqaatiirta xuquuqdooda la siiyo haday dhaqaatiirtu iyagu baanay xaqooda raadsanayna cidna lama ilaalinayso sida daraadeed haddaynu rabno bulshada galbeedka joogta inay jiri karto ee Soomaaliyeed wa inay noqotaa ragma anfiha ragma ikhtilaafatiha wa inay noqotaa dad wax ku midoobay wax isugu yimi masalix wada ilaashanaya dad masalix wada ilaashanaya oo isku midoobay ninka soomaaliga ah kelimada midnimo la yiraahdo waqtiga kan marka laga hadlo ninka ka hadlana nin riyoon ayuu u yaqaan waxa xaqiiqada jirta taas nin kasto inuu keydin ka mid ah ama dad ka mid ah dad midnimo iyo waxa kala hadasho way rawaasibti ama wixii uu kala yimi soomaaliya askaxdiisa nin walba ka buuxa dadkii iyo reeriisa isugu madheen iyo sida loo kala fogaado iyo dhibta meesha taal iyo taas baa nin walba askaxdiisa ka buuxa war dadkani waxna midoobi kari maayo waxna iskuma lahee ha ku xiyad inay iska daayin lagu yiraahdo meesha laga yaabo laakiin hadii kale wuxuu baad ku dhici dibiga madow waxa la cunay un goortii dibiga cad la cunay taas waa qadiyo xaqiiqo ah ku haysan doonta waxaan leenahay jiritaan iyo badbaado jaaliyad soomaaliyeed oo daba joogta wuxuu ku xidhan yahay midnimo hadday taa weydo ilaahay baa mustaqbalkoog laakiin anigu inay dumayso oo baaba'ayso ayay iigu muuqataa midnimadu waa shay qiimo xadariya weeyaan waa shay u baahan in qofka bini aadamka lagu kobciyo lagu barbaariyo lagu bisileeyo anigii tusaale ahaan halkii dhaweyd intiinayay in elementary schoolka meesha tan moota iyo urur iyo wax in lagu badbaariyo waa wax u baahan dadku in lagu kobciyo caqliyadaas waxyaabaha midnimada inagu kalifaya waxay ka mida maynu leenahay qilatu limkaaniyaat cid innaga inaga midoo gaari si taagi kartaa ma jirto ama wadaad ha ahaado ama jabhadaada ama cid kale ha ahaatee halkan sidaad gaari ku taagtaa way adagta xataa haddaad gaari si taagto uu ka kale baaba'o ma ogtahay in ilmo soomaaliyeed uu lumaa inuu kaaga dhib badan yahay ilmaha gaalkee kale ee aada la nooshee yacnii gaalada ka soo jeeda waayo haddaad tidhaha waa inuu kuwaas waa jabhadii ama waa reer hebel ama waa kuwaas oo caruurtooda maxaa kaa galay de keensada masaajidkaanu dhan way keensa waaya macaynkaasi ilmihiisaasi mujtamaca soomaaliyeed wuu kaga dhib badan yahay ilmayaasha kale frenchiga meesha joogo dhan waayo dadkan buu la wadaagaa diirkii afka hal ilmo oo lumay intaa soomaaliyeed uu lumin karo boqol ilmood oo kuwa frenchiga kaama lumin karayaan waayo kan wuu afgaranaya wuu dhex geli karayaa wuu raaci karayaa wuu tusaale uu noqon karayaa waxaanay aqoon buu tusi karayaa hormood buu noqonaya sida daraaddeed waa kugu compulsory waa kugu qasab inaad ka fakerto kaa khamriga cabaya xun iyo kaa iyo kaas aad ilihiisa u hagaajin lahayd waa kugu qasab jaaliyadda tan sidaad u ilaalin lahayd iyadoo laga yaabay inay aabbahaa dileen kuwa halka jooga haddana isagoo aabbahaa dilay inankaagana de wuu dilaya haddaanad hagaajin maxaad yeelaya kale waa kugu sandulle sa daraaddeed waxaan leenahay waar midnimada tani marka halkaa la joogo ee yurub la joogo haddii la rabo jaaliyadda tani inay sii noolaato oo sii jirto inay midowdo oo isu timaado waa arrin muhima imkaaniyaad yaraanteennu ama tamaryarideennuna inooma ogolaanayso inaynu meelo badan kala taagnaano si midnimadu u dhaci karto ama umbrella ay u jiri karto ama dadku tamartooda isugu geyn karo waa inuu nidaam jira organization
ummada Soomaaliyeed waxay ka mid tahay dadka ugu liita organizations sida loo sameeyo ama siduu jiri lahaa waayo culuumul idaara waxba kama naqaan aad bay noogu dhib badan haddaanay taas la helayna organization kani ma jirayo waayo min طبع البشر waxa ka mid ah dadka wax isku darsada inay isku xadgudbaan القرآن قوح تلمامة وإن كثيرا من الخلطاء لا يبغي بعضهم على بعض ذاتك إن بدنا وحس قدر سطة برد ببرد كاليكو حد قدبان لكن وينو جرى النظام كإلالين كرا ذاتك إن برد ببرد كاليكو حد قدبان لقن كصوماليقة وحاة مامل أما أرر أما عدو حق الأمركو ذاتك hoggaanka markuu ku kalsoon yahay qura laakiin haday kalsoonidu yara dhimato ama yara dhaawacanto waxba isku ma darsado waxaan leenahay waa inuu noqdaa waxa aynu kalsoonida ku qabnaayo koowaad systemka inta aanan nabeelinaan isku kalsoonayn aanan isku kalsoonayn waxa ka fakarin waa inaan ka fakarayno systemka noo dhaxeynaya uu noqdo system aan iskaga qaban karo haduu i hungureeyo وين النقطة السيستم أن يسكيجع علين كره الضوء يحضه وين النقطة السيستم أن كوكل صنان كرين أن حقه يكون إلى شكره أنت أنا نكن هالشيء أما أنا نسجع إيجين وين كل سوني ده يدو كو كوصل على سنات السيستم ككاني إنه وحص عن كرية ونقان كرية سيدا دردد هدو علان يمادي هدو فلان يماد دبا system kan CDC loogu talagalay hadii loo wado in la sameeyo dhaqanka Soomaaliga waxa inuu badan infiraadiga yaani waxa inuu badan individualism waxa inuu badan kaliya ah hadaynu mas'ala isku khilaafnayn inuu inta kala dhan ku kala tagno ma aha waxa inuu badan inaynaan masalixdii waxa mas'ala urbaynu sameysanay system kii waynu hagaajinay laakiin tuug xun baa meel uu ka soo galay ama shaabadii uu ka faa'iideystaa ama wax kale maalinta dambe waxaynu soo qabannay warqad baladiyada taala ama meel kale taala oo yaro lacag ku qaatay ama wax ku qaatay inaga radul ficilka soomaaliga waa max wa intii de kula fikrada hayd ama intii inta isugu yadhay inaad tiraa balaag reer bal waxay sameeyaan ama kale waa inaga dareeriya mid kale inoo sameeya ilaa balki uu qarimo waa kan nimankii waxa ma ku sameysteen waxa ma ku sameey lagama yaababa inaad eegto warba halkan iyo faa'iidada kuugu jirta iyo ninkan hadaad qaban karto saad u qaban lahayd ama ula xisaabtami lahayd ama aad meesha uga riixi lahayd ama waxaan inaad ka fikirin baa laga yaabaa laakiin aad ka fakarto sidaad ba halkaba uu mijaxaabin lahay gebigiisuba siduu u dumi lahay aanu usii jirin war waxay leenaha basharku ma aha dad wada toosan waa inaynu fahamnaa hadduu midi maalin inay xada macnaheedu inaanay ahayn inaynan isu imanin hadduu midi maali shaabada ka faa'iideysta macnaheedu inaanay ahayn shaabada inaynan iga dhaxaynin ee inaynu in badan garanno inuu system jiri karo inuu jiri karo qofka waxaynu isku waafaqsannahay inuu jiri karo job description shaqada aynu qofka ka rabnaa waxay tahay organizationka maamulunin aan la iska odhanin in la garan karo waxaan aada ugu celcelinayaa mas'aladatan waxaynu u baahannahay inaynu si fiican u fahamno oo daraasayno waayo alinsaanu caduwun lima jahil war maamulku wax fudud maaha maamulku wax fudud maaha wax qof walibana qaban kara maaha waa wax u baahan xikmad iyo caqli iyo nidaam iyo deganaanshiyo waa qiyaada waa isku mid inaad masaajid yar hogaamiso inaad jaaliyad hogaamiso inaad ummad hogaamiso waayo basharku waa basharkii un waa cayinaad waa sambal sambalka ka yar iyo ka weyn waa isku noocu qiyaada waa qiyaada waxaynu u baahanay masalada inaynu aad u jalcino oo aad u fahmno waayo haddaynan si wanaagsan u fahmin maanta intaynu dawladdu inay yara dhibaataysoo aynu xamaasadoonno urur waynu samaysan karnaa aynu ku wada jirno dhammaanteed laakiin mushkiladda yara ina haysataa maanta hadday danto oo ay baaba'do ururkuna uu la dumaya waayo xamaasadan iyo ururkuna waxna waxay ku salaysanaa inuu qolada markaa iskaga cadaadino mar cadaadisii laakiin hadduu dhammaado ururkiina uu la dhammaanaya waayo waxaynan weli si fiican inaga dhaadhacsanayn qaab dhismeedka urursadu noqon kari lahaa ama uu jiri kari lahaa ama loo wadi kari lahaa insaankuna gor waxaanu aqoon waa wacdo waxaan aada u xasuustaa nin walaalada inuu fadhiyaan u malaynaya ka mid ah
oo ragii wax soo dhigtay jaamacadkii Soomaaliyeed ka soo baxay jaamacadkan kale reer galbeed iyo meelahaana galay kamida ayaa nin kale walaalkii iyo masaajidkan oo salabu accounts ka bilaabay accounting mar wadaadaa oo accounting iska barta bal sida wax loo xisaabiyo wax kan dabeetana waa la iska dhigdhigaystay maalin dambe ninkii yaray buu yidhi war haad waa jaamicigii war shawjeebkaygaba sidaan u xisaabiya maal aqoon buu yidhi waayo may ahayn takhasuskiisa dhaqanka soomaaliyeedna kama mid aha qofku inuu waxyaaba badan wax ku ogaado ama waxaas waxaan taa uga jeeda in badan waa laga yaabaa idaaradu inay iskala fududday ama wax macno badan samaynaya inaanay ahayn laakiin ikhwatii fillaah waxaan leenahay mushkiladeenna koowaad gun iyo baar waxay ku salaysan tahay maamul xumo saa daraaddeed jaaliyadda tani haddii jiritaan fiican laga rabo waa in loo daraaseeya oo laysugu daya oo loo fahmaa idaarad fiican iyo maamul fiican say u heli lahayd oo midayn kara ama wadi kara kaasi waa qodobka koowaad ee aan u arkayo inuu muhiim yahay haddii kaa lagu saaqido waxaanu arkayaa humuumtaa weynaynu rabno inaynu qaadno inaynan qaadi karaynin innagana markaad u fiirsato jaaliyaadkeenna ururadeenna islaamiga masaajidkeenna in file managementku ka xun yaaba laga yaaba sida xataa faylasha meesha la dhigay inaanay xataa meesha hagaagsanayd ahayn in si wanaagsan loo maamulo daayo ee kalsoonideenna un iyo camalbadnideenna iyo wixiina un inaynu iskaga wadno qadiyada labaad ee aan u arko yurub haddii la rabo in lasii joogo inay muhimtay inaynu aad xoogga u saarno waa siyaanati lusra wa cadami tafakukiha inaynu ku dadaalno inaan qoysku burburin qoysasku inaanay burburin mar kasta oo qoys burburaba xagga halaagaynu usii badanayna inaynu dareenno qoysku inuu yahay mukawanaadkeenna asliga aynu ka samaysannahay bulshadeennu ay ka kooban tahay hadduu qoys ka midii ama qoyska burburkiisu hadduu bato ogsoono waa calaamad tilmaamaysa ummaddan burburkeeduna inuu badanayo waa calaamaadka lagu garto in hiyaaril umam inay familisku burburaan haddaad ummad dalaaqu ku badan yahay aragtay ummad furitaanku badan yahay haddaad aragto waa calaama sheegaysa in hiyaarka ama burburka ummaddan inuu sii soconayo badanayo sida daraaddeed waa in organisationkeenu shaqooyinka koowaad ee uu ka fakeraya ama waxa koowaada uu qabanaya ama waxa koowaada uu xilka weyn iska saaraya inay noqoto qoys burbur sidaanu inoogu dhici lahayn waxaan aada u dareemayaa intaynu galbeedka nimi dhaqanka furitaanku inuu inagu batay adnaasheyna inuu furitaanku ka dhaco waxaan aada u dareemaya yacni waxyaaba badan baa jiro oo sababa inuu gurigu burburo matalan waxaa sababa inuu ziwaajku marka hore hayru tabiiciya guurku marka hore inaanu si tabiiciya u dhicin qaar ka hayru tabiiciga waxaa laga yaabaa inaanu inaga xaggeennan ku badnayn had iyo goor gabadhii iyo ninkii laysku qasbi jiray ama labaanaa isba arag boo intay isguursadaan markay is arkaan un isku naxa hadhow isfahmi kari waaya ama asbaabta guurka keentay inay iska tahay asbaab yaroo iska caatif iyo soke gabadhuna inta iskala yaro qurux badnaatay uu isyidhi iska guurto deetana mushkilad kale ka timi ama gabadho uu arkay inay waxoogaa ka urursatay meelaha kan sooshiyaaladii wixii la qaadqaadanayo hunguri iska yara dhaqaalaba laga yaabo inuu meesha ugalay u isyidhi reeri han kula biiliso ama kula caawiso ama guurku aan guur dabeeciya ahayn marka hore wuxuu ka mid yahay waxyaabaa inuu qoysku burburo keena waxyaabaa qoysku inuu burburo keena waxaa ka mid ah al-ummiya diiniya diintoo dadku ay ummi ka yihin iyadoonay dadku si fiican u fahamsanayn guri samee mooyaane cilaaqada labada qof iyo waajibaadka isku leeyihin iyo xuquuqda isku leeyihin iyo waxay u baahan yihin in qabtaan waayo haddii taa lala yahay dadku si wanaagsan isu fahmi maayo camalkiisa si wanaagsan u gudan maayo al-amru bilmacruuf la heli maayo wacaashiruuhunna bilmacruufki wuu lumaya walahunna mitlu aladii calayhinna bilmacruuf wuu lumaya waxaasoo dhan waa la waayaya waxaa ka mid a burburka guriga waxyaabaha soo dedejiya anigu waa tusaalayaaluman tilmaamaya waxaa ka mid a iyadoo aanay joogin
dadkii muslimiinta ahaa marka dhibku timaado umadeenni ama dhaqan bay lahayd ama waxba ilaahay wax lagu islaaxiyo reerku markuu isqabto oday aan dhexgeli jiray qabiil baa dhexgeli jiray tol baa dhexgeli jiray saaxiib baa dhexgeli jiray dadka cidda ku dhow baa dhexgeli jirtay wuxuu ahaan jiray mushkiladan mushkilad aad u badan la isugu dayo balaa quraanku wuxuu tilmaamaya marka laga baqo inuu gurigu burburayn la dhexgalo waa in khiftum baa ilaahay yidhi shiqaaqa baynihima fabcatuu xakaman min ahli waxakaman min ahliha haddaa ka cabsataan gurigu inuu burburo ha la dhexgalo laakiin inaga waxaa malaa in raadeeyey fikraddan odhanaysa waa private arrimaha guriga waxaynu u naqaanaa halkan dadka jooga iyo dhaqamadooda inayiin arrimaha brivateka qofku uu gaarkiisa isaga leeyay gurigiisa isagoo hadduu doonayaana ha dhiso hadduu doonayaana ha burburiyo waa iska qadiyad brivate cid kale inay soo farageliso iyo waxaas iyo jiri laakiin waxaan leeyahay waa qadiya aada u muhiima oo waxaan leeynahay organka aynu dhisanna mas-uuliyaadka ugu waaweyn uu qaadaya waa inay noqotaa inuu habeen iyo maalin ka fakaro reeraha iyo noloshoodu siday u fiicnaan lahayd sidaanay guryaha kani u burbureen sidaanu talaaqu u bateen sidaan mashkiladani u timaadeen waxay leenahay waxyaabaha guriga burburkiisa keenay waxaa ka mid ah kathratu talaaq liadna alasbaab in furitaanku iska yimaado uun iyadoo aan wax badanba laysweydiin yacnii adna shay in laysku furo war waanu isqabannay macnaheedu maaha waanu isfurray laba bini aadam oo meel wada joogaan isqabani ma jiraan laba qofoo bini aadam oo aan mashkilada dhex marini ma jirto laakiin macnaheedu maaha haddaanu isqabannaba xalku waa in laysfura maaha taas macquulla maaha waxaad moodaa dadku dhaqanka imanka u taagan yihin inuu iska yahay uun adna shay sababta ugu yar in laysku furo waxaan arkay mashkilada ugu badan ee mujtamaceennan burburka qoyskiisa abuura inay ka mid tahay dhaqaaluhu waagii hore dhaqaalaha nin baana ka mas-uulaa meel qudhana wuu ka iman jiray laakiin hadda meelo badanna wuu ka yimaadaa dadkuna oo ku yaro shuraako dabeetana sidii loo maamulayo heshiisba kama yaalla ama waxba kuma heshiis aha sida daraaddeed murankiisa bata iyo furitaankiisa waxyaabaha ugu tirada badan lee laysku dilo reerahan galbeedka jooga waxaa ka mid ah adduunkaasi yaa ka mas-uula baynu leenahay marka inuu qadaayaadkan cilaajiyo mawduucaygu kuma saabsiisna inaan ka warramo guriga iyo burburkiisa waxaa laga yaabaa muxaadaraadkii hore qaar ka mid inay ka warrameen laakiin waxaan leeyahay haddii la rabo mujtamacan galbeedka degani inuu jiritaankiisa sii wato shayga labaad ee u baahan in la ilaaliyo oo mas-uuliyad weyn layska saaraa waxa weeyaan in la helo usluubkii loo ilaalin lahaa guriga qoysaska kaa haddaynu ku guulaysanno ha noqoto dadku aynu uminnimada ka saarno ha noqoto magaalo kasto aynu ka samayno guddi odayaal culamo ahoo reeraha dhex gala dadka hagaajiya hadday culamo iyo ka noqo waayo reer kasta xataa haddaa qabaailtiin qabiil kasto loo sameeyo bal dhowr odayo mushkiladooda ay noqoto inay reer caruurtiisa iyo hablihiisa iyo waxaa isqabtay inuu xalilo inaynu diyaar u noqono mushkiladaas waxaan leenahay waxyaabahaasi markaa waxaa ka mid ah reerka ilaalintiisu waxaa ka mid ah hooyada waxbaristeeda islaamiyan inay diinta si wanaagsan u fahamto in maraduun loo xidho maaha in laysku dayo in diinta la fahamsiiyo in laysku dayo in la fahamsiiyo bulshadan iyo say ula dhaqmi lahayd in laysku dayo in si wanaagsan wax loo garan karo gaar ahaan gabadha muslimadii halkan jooga dhibtu way ku badan tahay waxyaabaha ku badiyeyna waxaa ka mid ah matalan adu meelahagaasaad iska mudhmudhleedoo cidda kuma aragto iyadu maradeedaa weyn iyo haykalkeedan iyo dhaqankeedan iyo waxeedan oo dhammi waa taxaddi bulsho dhan bay kasoo horjeedaa iyo waxay haysatay oo dhan anuu shaad iyo surwaal baan iska gashan oo wax badan ba cidiba iguma garanayso nin madow inaan ahay baa muuqata laakiin iyadu risaalo dhan baa muuqaalkeedu gudanaya saa daraaddeed culaysku uu ku badan yahay maadaama uu culaysku ku badan yahay waa inuu bataa dulqaadku ninku dul qaadanaya iyo suu ula dhaqmaya qodobka saddexaad ee aanu arkayo inuu xal u yahay jiritaanka bulshadani mustaqbalka soo socda inay jirto ee aan u baahannay inaan in badan ka fakarnaa waa inuu noqdaa siyanatu latfaal caruurta iyo jiritaankoodu siduu usii socon lahaa
قفك وين وحد هذا قتمي هذا هو مسك هذا هو أنت هذا بدن ودا يسترمي فلقي أبغى وحكو كردان لكن أنت هذا بدن ودا ما يسترمي سدردد واحد كقاعدة تدد كني واحد ترسانهم بالنقان كره هذا أنت بدن وحلقي أبغى هنا قال لي ما لقى قعب سن أنت بدن walaga yaaba in qaar kamid dadka ay yara dhacdhacaan ama khabri abaan ama suuq yara galgalaan ama waxa laakiin iyagoo garanaya inay qaldan yihiin laakiin ilmu qadiyada uu kaga disay aad buu kaga disay waa safaxad jadiida u baahan sidii wax looga bedeli lahaa walaalkeen muhaadaraadkii uu galay baa waxa kamid ahaa inuu ina tusiyo المها هي صدا لا تربية يا ما لا دقة لكن ما دام أرجع موضوع أي قدام قرأ كذا شرته وحي ركوان بعد التصيام وحي هاي هدار بتاعنا المها إلى لسان إن وحكة بدله وقف ولا إن قم دي بوا أقبله إن وحكة بدله أسلوب كي تقليدي جاهي وحي تربية شرواي بأدي بس بده شيء سمالي مركز شوكتي ilmahaaga waxaad ku odhan jirtay waxaas waa ceeb ee ha samaynin ama waad ku yara karbaashi jirtay wixii markaad ku tiraahdo waa ceeb ee ha samaynin bii'ada deegaankaa kugu saacidayay suuqa hadduu ku sameeyana oday agmaraya odhan jiray warka yara wasakha ayaa dhalayo ama dili jiray ama maagi jirayba ha samaynin waxaas waa wax xunadeere madrasada lafteeda waxaa laga yaabaa in lagaga soo odhan jiray waxaasi waa xun yahay ha samaynin waxaasi waa xun yahay bal samayntu haba dambaysay ilmaha caqligiisay degi jirtay inuu xun yahay marka laa tafcal ayaa laga yaababa tarbiyadaadu inay u badnay waxay u badnay tarbiyadaadu inaad adigu cid kale u wakiilato in ilmaha ay kuu tarbiyayso malcaamadii iyo iskuulkii iyo masaajidkii iyo meelihii suuqii iyo wakaa intaad haleeshaaba iska yarayd laakiin ilmaha kani wuxuu ku nooliyey mujtamac mutanaaqid ah adigu kaad ku lahayd waa ceeb ee ha samaynin ayaa waxaa lagaga leeyahay halkan dhow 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 ama iskuulku subax kasta tago ayaa waxaa lagaga leeyahay wuu fiican yahay bulshadiina practicali buu uga arkaya inay fiican tahay arrintii marka waa mutanaaqid yacni matalan marka aan tilmaamno iskuulkoo qura iskuulladana ay caruurtu tagto ilmuhu wuxuu soo bartaa subject ay ku tilmaamaan crop solving iyo swarming ama jidhisid iyo dabaalasho waxay noqonaa jidhisida caruurteena marka iskuulka la barayo rag iyo dumar waa la isku daraa isku meel bay ku cayaaraan waxaa naqaanaa meesha lagu maydhaa waa fallas waa ka dhaxaysa dadka oo dhan intii isku noocaba raggana dhan baa loo dareerayaa dumarkana dhan oo dadku isaga wada qaawan caruurtu bay wada maydhataa waayo mabale meelahooda lagu maydhaa bahashan yare ee lasoo daayo mabale ceebna ma aha dadku inamaduna inay halkaa wada galaan iyagoo wada qaawan habluna inay halkaa wada galaan iyagoo wada qaawan waxay noqonaa dharka lagu cayaartina inuu dhar la wada noocay ilmaha iskuulka waxaa loogu soo dhigaa subject ah sexual unrefisening ama subject ah algens galmada ninka naagta ka dhacda iyo say u dhacdo waa subject ka mid oo ilmaha iskuulka loogu soo dhigaya ilmaha iskuulka waxaa loogu soo dhigaa matalan music oo muusigaasi ay la socoto heese intooda badan ee kristan iyo traditional horoo wada diin ku salaysan uu ka soo jeedo waxaa loogu soo dhigaa inuu barto jirka iyo saa loo dhaqdhaqaajiyo iyo waxaan cayaarahan ay sameeyaan ilmaha waxaa loogu soo dhigaa iskuulka ka mid a heimkunskap oo ah inuu barto matalan sida wax loo kariyo maanta o dhan baa waxaa la barayaa doofaar iyo sida loo kariyo khamrigay ku daraan marka wax la karinayo lagu shiilaa lagu sameeyaa kijo noocaas ayaa laga yaabaa inuu galow soo sameeyo ilmaha waxa iskuulka uu ku dhigto waxaa ka mid a forming art dabeetana wixii la doona la yidhahdo sawir ilmaha kontan wuxuu adigu aad halkan kaga lahayd ma hagaagsana halkan iyagoo hagaagsan buu arkaya suuqiina iyadoo hagaagsan buu ku arkaya dhib weyn baa ilmahana haysta markaa haddaad adigu dhibtan dareemi weydo aad tidhaahdo un ha samaynin ilmihii ha samaynin baan kuu dhan waan ku tarbiyeeyo wuu aqbali waayo dee waa si qaldan
وينات كوتا لغاشا المهن دبتا انتان لكتدي ادوغا فضايدين لحي ساد رادت انا كلغة وقت وما هي انا كلغة وقت وما هي انا كيغة كلغة ما تربيين كرادنا كاغة كلغة ما تربيين كرتي اورغن كان وينا ان لان وين ندوكسنا وينو انان نقضى اورغن انو ابوري كلا اقل ما يمكن فاكسينيشن انو سمايكرا تطعيم على الاقل بلين انو عررته وحنك تلا الله حنون نغاس وحنون بلشيده المهم ايشو تلال كهل لها قفك ادوسي وانا يسعيده هو تلال انت واحد ان صوت الله علينا ابياشيني او يديني مجتمع لنا وليدين يوحا وحالا يدكو صوت الله علي عقيدة صحيحية وحبات صوقة هذا دمت انا ادقو اسكت الله علم باتي مهلكن حنون هذا هلكن يلعوكو مدمايان الا وتلال انت هاي لكن المهن عندما تلالين ولي تلال كاما هايو وإن أن أبو الرا أورغن كي إلها كان تلال كاري لها أورغن كي المهن تلال كارا وإن النقون كارا ميشو كهل إلى عقيدة صحيحة وهي العقيدة الصحيحة وباب كواد الوحر كارو سد يعني باب المنحرفين ووحا كواد الوحر كارو وإن يتشيران أورغن ندين وإن ندونين ما دام أنا لي أهمية دين كواد لبا ميلاد وين أنا صار أنا عبور يجري وينو نبي وين عبور تنو سماين كران مال أي كوب بحين كران طاقة دودة تمر تودة المهو ودا تمر تمر تنو بحيابو بهن ين رشيك كان وين نو سماين كرنا مال وكو عيار كرا كشافة يا بوي سكوت يا وحلاق حين كرا مسابقات يا صباح يا وح ما هون أفر أما مساجدك طبعاً إن أنتو كحية وميل جي وحا وروح لي جالي يد سني وين يالنك صاح أقل ما يمكن environment إن أنك يري وكجن نسان كره وحي حاجة خلي لك جسوا آخرني أقل ما يمكن وحي وح مضاد كه كهر شيء ده بلين وآخري كره إنه هلي كره وإن نسكت ضينا المياش إنه إن اللوما وحيابك وكلفة وحكم ده اسكول كي كفشلات ده تنوح كانين اسكول كي كفي عيني ويا مركو هرين سيابا قلدانو دقانو اما نوينو لحيط من شرين تاتكين تبا تروا سيدات شر ده تنوح على الكلاس كي سيدات شر رضا كو حرايا عقل قبو كهلا بكلاس كي سيدات شر رضا نو فهمي كرواي وحي اللي دقديقة يوحنا هروا افكرن ويا سوقوس كي قالوا ورماشن ميلا شوقا ما حبو يناس كي قطق ورضا وحا غلقا يابانا تكينتي علمو انتنا تشيغي سيوو شرا لكن ما له باك جراوند هره وحبابا مصابرا ادنا وما ديار في دينا تساعدين اسكول كينا ووتاقي ابي يهو يدا كينا وحالغا يا بابا اناني تعليم بكو دامي المي ايبا طواك حيسي كوبية تمنشر لبية تمنشر بومرا يا ادنا تعليم بكو مردان سيد هو يا بطونا اسكول كي مركو تاقينا وولا قبسان كرواي المو محوصة ماينا يا محوصة ماينا يا دين اسكول كان يوحان نعوه افكي هرو فهمي واه ماشي هرو لقبسان كرواه شغلة واحدة واه محايدة وشقده وقبان كرده ينو قبطه وانو ميلها قداد كحيرته ودسكو يدي ميلها اسكتك وكبدها يوحا داوضه وميلها ارضه وانو تاون بوي مكارك ينو ان رجينا وهايو سمعينا كرايو تيك لو تاقواه وطمر درا كويسة اذا مراكستين انو وانو نقضان ميلو المهن وطاقه دي سيامين ارجيكي سيكو بحين كرو ميلو لكسا يلبو كهلي كرو المها كانت علمتي سيكو بحين كرو سيانو اولو من اما انو فشل كانت رضا بدن لو دريمين ماله شركات كم اذا مثلا شركات كو احكي رايا ايا احسائيات بيسا ميس مرياسا واحد كوليه واحد نسوغا ان ايداد كو غوب بدن اي قريها بربوريين اي سومالي دايين تدكي قريها كاكي رئيسين اي مال قصنا ميشا والا استوسع دا الماء غير ماشو جاحي ادو حتى لا يدنوا مالو جاحي marka ku tiri shirkadu guriga ay sameeyna lacag bay ka qaado lacagtiina waa tiisa waxa talaayd qadiyadu intaas ku dhamaatay kuma dhamaan kitab kale ku jirta ihsaayaad bay soo sameeyeen waxay leeyeen markaanu baadnay dadkii guriyaha naga kireysanaya kundayaashayada cidda ugu badan ee guriyaha jajabisa bay dhaadeen waa Soomaalida waxay isku dayeen inay reading u sameeyaan maxaa sababay sababaha waxa la tilmaamaya dadka wax sababeynaya qaar kamid waxay sheegayaan waxay leeyeen sababaha koowaad waxa kamida Soomaalidu bay raadeen ilmahooda waxay ku ciyaaraan oo ku filan baanay u yimin saadaraadeed bay guriga ku ciyaaraan bay raadeen baa walaal inteen xaqiiqadaas jirto
ilmeheni ilma galad markaas ay ku alaabta lagu cayaaray guriga taala inay isku dhadhowdeen miyadu maleenay ma ilmeena uu cayaar mu raba dabeetana markuu waayo wuxuu ku cayaaray guriga uu ku cayaaray idan ilmahaani taaqadan kullayba inuu bixiyaa uu raba ama meel geeyo ku soo cayaartii ama aduu wuxuu ku cayaaray u samee ama naadi samaysto meel uu ku cayaaray u samee yacni sida lagu daba socdaa muxuu raadku samaynaya masalan laba bahal iyo toban yar yaroo ku cayaaro boqol karowna oo cayaaro aynu iibin kari weyno wax laga yaabaa mustaqbalka inay raadkay dhalisa u noqdo in guri laynaga kirayn waayo oo shirkad heble markay ixsaayaadkan soo saartay shirkad heble ixsaayaadkan soo saartay inu guri la-aan ku dhacno meelaha qaarkoodna ficlan waana lagaga jiraa guri la-aantaas oo lagaba yaabo marka lagu garto inaad soomaalita inaan guriba lagaa kiraynin war waxaan leenahay bulshadan aynu la noolay sida aynu rabno inaynu ula noolaan iyo siday rabaan inay noola noolaadan waa kala nooc inaynu wax fahamno oo isku dayno markaynu fahmno inaynu la dhaqmi karno ayaa aad u muhima saa daraaddeed waxaan leeyahay masalan markay masalada cayaarta ka warramayan waxay dhahdaan ilmaha soomaaliyeed waa kuwa ugu rabsho badan bay dhahdaan iskuullada iyo xadaaratul atfaalka caruurta meelaha lagu hahayo yaryar waayo dee saynu inagu wax u tarbiyeyniyo say u tarbiyaayaan baa kala nooca ilmaheenna iyagu ilmahooda waxay baraan laba shay waxaa la yidhaha waxani waa ikaloob sharci maaha iyo waxaagii maaha ilmaha yari markaa saa loo tarbiyeeyey gurigooda isagoo jooga waa aabihii wuxuu leeyahy kanaana aleh waxaagii maaha waxaa aabihii markaa u iska dhigaya marka reerka guriga degani waxaa la leeyahay wuu kala soocan yahay iyaga ilmuhu wuxuu leeyahyna waa soocan yahy odaygu wuxuu leeyahy wuu soocan tahay islaantu waxay leedahay way soocan tahay waxaa lagu tarbiyeeyey laba eray oo ah waxani sharci maaha iyo waxani waxaagii maaha inaga keenna laakiin inta badan tarbiyada ma wata waxaa la yidhi markii xadaanatul atfaalka la keeno ilmaha yare soomaaliyeed kuwani cayaarta haystaan buu ka qaadanaya tii loo dhiibay halku iska dhigaya ma ogtay kani tu haystaa buu ka qaadanaya hadduu kani sira giijiyo uu iska dhufto uu yidhaha waa waxaygiina wuu kula dagaalamaya waayo isaga wuxuu bartay walaalkiisan ka weyn inuu ku qabsado waxa uu kula dagaalamo odayguna yidhaha war ilmuha ku cayaare si lama yidhaha war waa wixii siiya uga tage ka weyn baa la dilaayo la yidhaha si inanka yaraa ku cayaaro oo looga qaada dariiqadaas isagu soo bartay maadaama dariiqadaas soo bartay markuu xadaanadii yimaado caruurta dadkii kale wuxoodii ku qabsaday habartii caruurta haysay waxay ku leedahay ikaloof iyo kaagii maaha oo isagaa uma jeeda ikaloof iyo kaaga maaha tana weligii ma fahamsanaado uma jeedo waayo qaabka loo tarbiyeeyey baa ah wixii isagu guriga ka helay ama ku cayaari kara ama waxa kan inuu samayn karo waxyaabaha kan uma jeedo mudxikaadka inaan idinka qosliyo laakiin waxaan u jeedaa inaan idin dareensiiyo dareemada laynaga qabo iyo sida laynoo ilaalinayo iyo ixsaayaadka iyo daraasaadka inagu socda dadkan aad qabiga moodaysaa dad hurdo maaha waxay ku gebagabeeyeen masalan ixsaayaadkooda ama waxyaabahooda waxaa ka mid a ilmahan soomaaliga ahi waxaan uu rabshad batee dad kale wuxooda u haysta wuxuu ku cayaaraanay siinin bay yidhahdaan iyagu qodobkii bay ku celiyaan una wixii uu ku cayaari lahaa ee nafka haya waxan baanay u iibinin ikhwati fi lcaqiida waxaan leeyahay markaas qodobka saddexaad ee si jiritaankeennu uu sii socon karo meesha tan aan arkaya inuu muhimyay waa in aynu garanno sidaynu u ilaalin lahayn ilmaheenna kan iyo mu'asasadii dhowri lahayd ama calalaqal tadciim siin lahayd ama waxbari lahayd ama wax u kordhin lahayd sidii loo abuuri lahaa qodobka afraad ee aan arkayaa wuxuu yahay si jiritaankeennu uu sii bato ama uu sii socon karo ama mustaqbal aan u samayn karno waa inaynu diyaar u noqonnaa waxaanaynu xambaarsannahay ee afkaara ee diin ah wanaaggeeda inaynu bandhigi karno dad kale gaadhsiin karno inaynan inagu isku xidhnaanin unoo joogin ee inaynu isku dayno waxaanaynu xambaarsannahay ee aynu sidno ee wanaag aynu arkayno in dadku inala wadaagi karo inaynu dadka naarka badbaadin karno inaynu markaa dacwa samayn karno dadka kalena mabaadi'da tan iyo waxaynu rumaysannay u bandhigi karno qaabka ugu wanaagsan ee loo bandhigi karana wuxuu yahay inaynu xumaheenna yarayno yacni inaynu badinno ku dhaqankeenna islaamka macnihiisu wuxuu noqonayaa inaynu sidii ugu fiicnayd islaamka usoo bandhignay wa ilaa dee kuwii lalahaa kabura maqtan cinda allahi an taquuluu maa laa tafcaluuna inuu ku biirnaabaan ka baqaya
وإن نقرنا ضد صحابة هجروتي وحيث كده ينوحي هيين إن إجادك وصوبا ديغا أمد كستا مثلا نجاشي بيو هجروتي هجرة دي هجروتي نكستو كوين وندي نبو هجروني إكا قد سنيت لكن وحين ندري من أين يقع عدك اللنطي طب كستوه ميالك هلتاقا عدبا اللنطي يقع عدبا كاللنطي عدنا ويكس بده يقع عدبا كاللنطي قاربا كريستان كان نغضي عبيد الله بن جحش وكا كريستان وابو كاللن لكن ينا عدبا كس بده مدح ويني بي سلام كسو قليه باركين نجاش اياكو السلام ايقا عنتوه إذن إنا إنا ديارو نقونين إنا قاعدين أقلون طونا إنا نوران حيشي إذن إنا بس إنا دون سير كالكن سوى حيشيسونا وحي كالو مانا كالو مانا كالو حيشي يقولي إنا تقود إذن إنا دون حقا كالي حقا هداي قاركا بحاينا دون حقا قاركا قداري كارت إلا إن السلام نمدو وحي هيدين لهالو بلشة مسلمة إن صومالي أولا إلالي ما هين مهم كي إنا دون بلدان كالكا كابي كارتو مركا عن صوكو بو وعلى يدبتا إنا هستاواي بدن dibtayna haystana deynaga soo doono noonimi cid ku caasuuntay oo aad maanta u caraysantay waxba yey jirin nin waliba dhow kuna dollarna uu soo bixiyay deerudana uu soo fulay halkana uu ka soo dhacay sidii meeshan inta aynu joognayno wax uga qabsan lahayn cidiina qof karaysa markay noqoto kuwa ay arkaysa inay sii joogayaan ay u noqon kari lahaayeen kuwa sii noolaada markaan hadalka idiin soo koobo afartaa shay aan isku dayno aniga muqtaraxaadkan arkaya waa afartaas koow inaynu midnimo raadin karno laba inaynu organization samayn karno systemku yahay kaynu kalsoonida ku qabno organization jiri kara oo inoo ilaalin kara wax oo systemku noqdo kaynu kalsoonida ku qabno aanu dadka qura noqonin صدح مهمة إن كوات إن قبنا إن نقطة جريه إن أنا بربورين إن نقطة دالو جريهن فاملس كو إن أنا بربورين ويا بربور كفاملي يدو وعلامة المام إذا بربور كومضة ما مجتمع صدح أفر إن أنا بوري كرنه وكا جريه أم كم دي بربور كيسة المهنو ماشي وواحد كان كهلي لها سيان والله من تربية ونفسن ماشي وكهلي لها مراكز تاسيوا وين إيه أنا القرآن كو آخر ده قرأ وديار حينه يعني نقول حين الديار ونا أنت بدن مال عامد ده اللي جايه مال عامد وخير وأنا وحياة وجوه مهم جنب كمت لكن الديارة المها كم باهيه على الأقل إنه يحون كبر نكر هداي عيارتي يا هداي عقيدتي يا هداي دينتي يا هداي علم كرارستي يا هداي لك سيالت هاي هذي وحكالة هاي با إلمها كان مؤسسة دي إلالين لهاي دين إنو أنكي كرنو أفر إن إنا المنغلقين أما داد دبولان نقونين إسكود دينو دادك كالانا إن إنو سيو تشيدي كرنو قواس ومقترحات أنا بكيو لكن waxaan kaloo arkay in caqabad ka sukeeya mushkilad tira badan caqabad tira badan caqabadaha iyo mushkiladka ka sukeeya waxay u baahan yihiin dadkii xallili lahaa waxay u baahan yihiin dadaal badan waxay u baahan yihiin waqti badan waxay u baahan yihiin maskax badan waxay u baahan yihiin aduun badan hadii se dadku intaa ku talagalay inuu ku bixiyo bidnillaahi tacaala ilaahayna uu waafajin doona waa la samayn karaa carqaladii marka idinku hor timaado ha ka dhigina inay carqaladaasi tahay wixii ugu dambeeyey umamku negotiationka iyo xiwaarka iyo wadahadalka sanawaad bay wadaan ilaa iyo inta laga gaadhayo maanta EEC EAU da ama yurub midnimadeeda arkaysaan EEC du shan wadan bay ku bilaaban shan wadan baa sameeyey sidii dood iyo wadahadal la socda maalinba midi soo biiris sidii dood iyo wadahadal la socda maalinba midi soo biiris
labada tobankii wadan ee la yaqaanay markii daba noqotay sidii loo waday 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 baa imgana waad aragtaa in laga sii wado oo lagu sii wado in maca yurubta bari maca meel kale lagu soo dari karo laga sii wado lagu sii wado sidii xataa sulbaadka dowladaha loo yarayn lahaaye mid qura looga dhigi kari lahaa iyagoo waxaad ogtay ay kala gaadheen maxaa kala gaadhay yacni taariikhdu in la daraasayaabay u baahan tahay waxaa kala gaadhay dhib masalan germany yurubta kale waxay ku fakaraysaa inay dunida gumaysato jarmalle wuxuu ku fakaraya inuu yurub gumaysto dabeetana yurub buu laayay oo gumaaday oo xuruubtii la yaqaanay ka dhacday ee hitler iyo wixii nimankii waxaa isku sameeyey haddana waa kuwa uun arkay in danahoodu isugu jiraan uun inay isu yimaadaan ama iskaashadaan ama wax isku darsadaan ama wax laakiin isku darsiga iyo iskaashiga iyo waxaakaasi wuxuu maray wax habeen iyo maalin baris miyaa la odhan jiray habeen iyo maalin laguma dhisin wax habeen iyo maalin ku dhismaya maaha sidaa daraaddeed dhowr shayba waynu u baahannahay oo arrintaa qarbiga aan tilmaamayo kale ah daraasaad inaynu samayno shayga koowaada ku saabsisan mujtamacyadeenna tan sidaynu u midayn karno ku saabsan carqalaadka ka hortaagan sidaynu u fahmi karno ku saabsisan ixsaayaad inaynu adeegsanno iyo waxyaabaha dadku adeegsadaan markay waxbaxsinayaan laba waxaynu u baahannay waxaas ciddii baadhay ama wax ka samaysa inay isku dayda inay tawciyo geliso markaa ummadda inay fahamsiiso mashaakilkooda inay muqtaraxaadka ay arkayso usoo bandhigi karto inay wadi karto mar saddexaadka waxaa iman doona in la heli karo ciddii ka qaraar qaadan karaysay ama ka go-aan gaadhi karaysay ama organisationkan abuuri karaysay ama waxaan gaadhi karaysay laakiin waddadaasi waxay aniga ra'yigayga igu muuqataa inay tahay waddo lagu badbaadi karo waxa ka sokeeyaana u dhibiya idinna waa laga yaabaa inaad waddooyin kale arkaysaan laakiin waxaa idinkula talinayaa inaad baxsiga badisaan kow baadhitaanka inaad badisaan wada hadalkana inaad badisaan ijtimaacyada iyo is-arag iyo insuimaatika biayi ismin isugu kaalaya inaad badisaan daalkana inaad yaraysaan ninka soomaaligii uu niyad jab ogyihi waa calaamad aan arkay inta badan hadduu wax isku dayo isku dayo horow gaadhi waayo uu niyad jabi ogyihi in la isku dayo in la gaadhi karo dariska kan cumuuman waxaan ku soo koobayaa intaasi ugaara oo kale inaan soo bandhigo markaa wixii dariska su-aale ku saabsan ama la xidhiidha nadwada ayaa culimmadu wixii ka jawaabi karaan ka jawaabi doonaa wixii kalena dee anigu humuumtaydii idin soo gaadhsiiya dee aan baadhitaan ku noqonno wixii ii muuqday ama wixii humuumii ahaa idinku soo gaadhsiiyey waxaana nagu talagalay bal inay idinna fakartaan oo aynu waxbaadi doonno qadiyadan gaarkii aan ka warramaya waxa weeyaan waddanka norway aanu ka nimi ummadda soomaaliyeed ee joogtay ixsaayaadka dowladdu 96-kii wuxuu sheegayaa inay yihiin 3,400 inta ku dhiiban magaca soomaaliga la yidhaahdo magaalada oslo ayaanay u badan yihin waxa dadkii muslimiinta meeshaa jooga ee soomaaliyeed isku dayeen bacda tajaarib aada u tiro badan oo aanan rabin inaan ka sheekeeyo hadda siday u midoobi kari lahaayeen aqallu maa yumkin waxay soo gaadheen xad ah bal diinta xaggeeda iyo waxa ku saabsan inay ka midoobaan saa daraaddeed masaajid qura ayay ugu yaallo oslo soomaali ahaan ay ku leeyihiin mimber ay ka yihiin dadka soomaaliyeed ee meesha degan ee muslimiinta dhammaantood ama jabahaad kala gedisan ha ku jiraan ama xarakaad kala gedisan ha ku jiraan ama dad kala gedisan ha ku jiraan dhammaantood inay mimber ka wadayihiin walilaahi alxamd juhdi badan oo loo galay iyo bacd allaahi subxaanahu watacaala sheekh cumar faaruuq tamar uu ku bixiyey daraaddeed ayaa ilaahay ku tala ku dhisay oo ku suurtageliyey waxqabadkiisu laakiin hadda waa maxduud waa wax kooban waxa inoogu muuqatay
markii muddo la niqaashayay in la isku dayo bal in horumarin kale la samayn karo markaskaasi islaamiga ahi iminka intuu jiray sagaalisteenkii baa la dhisay baan filayaa intuu jiray toddoba meelood buu ka guuray meel toddoba haddii ayuu hadda degan yahay waxaana u muuqataa inuu guuri doono asbaabo tiro badan baana kalifaya inuu guuro haddana halkuu degan yahay meel dadka meesha degan ku filan ma aha danaha aanu rabno inuu qabtara meel qaban kara ma aha waxa ay muslimiintii hogaaminaya soomaaliyeed meeshaasi iyo dadweynahoodii go'aansadeen inay isku dayaan inay ka kobciyaan inay isku dayaan inay sameeyaan mashruuc 4 million oo karoone ku kacaya oo samayn kara sida bamfletka yare halkaa yaalla ee kaasii ku qoran samayn kara inay yeelan karaan meel roon oo mishbaadkaasi ina haysta lagu xalili karo inay iyagu yeelan karaan oo u gaara taasina waxay u baahan tahay awood dhaqaale haddayse ummadda muslimkii dadaasho wax kasta waa la samayn karaa maanta waxaa laga yaabaa Sweden 20,000 oo qof inay degan yihiin 20,000 oo qof hadday bishii 400 karoona bixiyaan waa imis lacag aad u badan 20,000 hadday 400 bixiyaan waa 2 million de bishii waa 2 million oo karoona muddo sanada hadday isku raacaan inay intaa bixiyaanna dee waa 2 million 20 ku dhufo waa 24 million oo karoone 24 million oo karoone bulshada reer Sweden meel ay danteeda aan sheegayo ku maamulan karto miyaanay samayn karin ma way samayn kartaa weeyaan laakiin waxay u baahan tahay muqadamaadkii ka horreeya inay samayso haddaba walilaahi alxamdu muqadamaadkii ka horreeyay annagu waanu ka soo tallownay hadda waxaanu joognaa waqtigii baahida annaga tiradayadu way yar oo salo oo dhan dad 1,600 meelaha gaadhayaa jooga 1,600 haaf in ka badani waa caruur yacni dadka waaweyn oo isla jooga oo dhammi waa 200 saa daraaddeed waxaan idinka dalbanayaa idinka codsanayna dhammaantayo anigoo ku hadlayaa afkii dadkaasi reer Norway da reer Sweden-tiin inaan naga caawisaan mashruucan saanu u kicin lahayn waana naga caawin kartaa ana waan ogahay waan ogahay in dhib badan oo kale idin haysato ama jihaad ha noqdo ama maraakiista haysataan ha noqoto ama daynta annagana haysata in leeg laakiin hadday ummadda muslimiinta ee dabadda joogta iskaalmaysato maalinba meesha wax laga qaban karaya ama wax la samayn karaya iska kaalmaysato waxbay qaban karaan waxaan ku talagalay dadka waddankii degan qof kasta oo ka mid ah hadduu yahay qof xaasa min 2,400 ilaa 3,600 inaanu ka qaadno qof kasta oo singalana inaanu ka qaadno min 1,200 ilaa iyo 1,800 laakiin baahida yadii ma daboolis sida daraaddeed waxaan idinka codsanayaa dhowr shayba kow sanduuq baanu leenahay waxyaabaha muxaramaadka aanu ku ururino waxaananu uhaynaa fatawo tilmaamisa inay bannaantay in masaajidda lagu dhiso sida daraaddeed waxyaabaha muxaramaadka inaad iska ururisaan oo weliba annaga nasiisaan bal dhegayso waa kow ka labaad ciddii wax marna siin karaysa buuran intuu doonaba ha leekaada inay nasiiso oo cidda hadda nasiinaysay cidda dib noo siinaysaba ciddii account rabtana waraaqdaasi ku qorayaa sii qaadato cidda hadda nasiinaysana inama bahala idinkula dhex wareegi doonee u noogu rido waa laba ciddii wax noo ballan qaadaysa ee masalan le anugu kun karownaan idin siinaya laakiin muddo sanadaan idinku siin karaa ama muddo 6 bilooda foomamka halkaa yaalla ee sheegaya qofka in laga buuxiyo siduu wax u bixin lahaa iyo waxaasi inuu noo buuxiyo sidaa daraaddeed koo waxaan codsanayaa inamada idin soo dhex mari doona ee ama cumaamada ama koofiyada ama waxaa idinla soo dhex mari doona baruurta inaa mar jeebka gacanta noo gelisaan idinkoo og asadaqa aljaariya
إن أي تواحي أبا قفك مسلم كوسكسيه الرئيسية إن كوأق والد كوح الله بحيين يغفي عن تهي صدقات كاسي جارقين كمدين الدرع لا وحي أبا الله بحصده ما دام أي مساجد يدلو نفسني سلاح قليا سدر أدد وحان نمضي إلهي صوم ردتك النحذوذة إذن كان وحان دلاي قيامه شح سمير وآب بحسان نار تبرد بيدن كودي سيد النبي الشقي عليه الصلاة والسلام تن معنى هذا ما هنا هالمامتان وحيابه كلاه بحنيسين أما إذن كل لو عليس بدنين ويد سارين يهيا نأجهي أيان هذانا نتن نصابن دجا ويا وخيره وحي أنا أقول ذكرتان أقول ردا وحي فام كنوب وحنيا إنم بهل كاتجي دونا فام كنا هيا فام كاب وحي يمدد وح قصدر كريه ناشيو صندوق دانا وحنو تلمام يا قلدة جدية هاي ماله هاي شوغان إن صندوق دا يرير نور دكانو أكاونت كستشن تن كرونا دراس ككو إنترس كاين لسك جريدو والله أعلم وبالله التوفيق. جزاك الله خيرا.